السلام عليكم شيكادين ماانتو حي كو سابتانتاي اسلانتان ايا waxay lahayd laba inamood mid dibada ayuu ka soo qalin jabiyay waxaana uu sugay in uu shaqo helo maalintii waxa uu baxay isagoo rajaynaya inay shaqo fiican ay u soo baxdo fadii markii dambe wuxuu ku soo noqday isagoo qaylinaya kula hooyo hanbal iyo iide shaqo fiican baan soo helay waana la aqbalay iyadii waa ay ku faraxday laakiin walaalkiisii kare waa uu aamusay isagoo aroonaya iyagoo eegay siday hooyadii ugu faraxsanaysay ku dhegdhegayso ay ku leedahay hooyo waxaan ku rajaynaynaa noqoto mid wanaagsan walaalkii bay la hadashay markii dambe ku tir orod hebelow inooga soo iibi meesha wax macmacaanan cunno oo waxaad inoo keen markaasuu ku dhahayay aniga bay iguma faraxday haddaan waxaan doona keene isagu waxa uu ahaa qof aan waxba dhigan waxbarashada lagu kari waayey laantiina waxay bilowday inay wixii macmacaanaa karisay ku tiraahdo hebel meel fiican buu tagayaa hebel mustaqbal fiican buu leeyahay markaas ku yidhi hooyo aniguba maanaan lahayn mustaqbal wanaagsan markaan ku arkaba isagun baad ka sheeganaysaa isagun baanaad ka hadlaysaa markaasay ku tiri isagu kula mid maaha isagu waxbarashadiisii waa uu dhammaystay wuuna isku filan yahay sidaadoo kalena maaha anigu maalin walba jeel ayaan kaa soo furaa markaasuu ku yidhi soo adiga maaha adiga ayaan rabin ba inaan wax dhigto oo mar walbana sidaa ii galay islaantii markii dambe waxay u timiday inakii cuntadiina waa ay siisay isagii saaxiibkii u imidayna waxay u karisay cunto wanaagsan cuntadiina meesha ayaa lagu cunay casuumadda islaantii samaysay inakiina dad fara badan ayaa soo booqan jiray waxa uuna noqday qof shaqadiisii mar walba ay noqotay shaqo ay sii kordhayso aynay naaqusayn hooyadiina waxay noqotay mid karaysatay waxyaabihii faraha badnaa ee markii hore intuu maqnaa ayadu qaban jirtay walaalkii waxa uu lahaa asxaab aad u xun mar walba kula jirin jirtay inuu waxdo inuu waxyaabo xunxun uu wadanka soo geliyo mar walbana wuxuu ka odhan jiray imika ayaan jeel ka soo baxay iga daayay hooyii walaal hadday ogaadaan dib dambaysay ma soo furayaan saaxiibkiina wuxuu ka odhan jiray weligaaba iska dhig nin hagaagsan markaalay shaqayso isaguna wuxuu ka odhan jiray waxaan shaqaysanaya ma jirta iga tag siduu saaxiibkaa u wadwado ayaa marka dambe waa uu ogolaan jiray inakana waa la xiray jiray markay ku tiraa islaantu sidee ayaa loo xiray maxaa dhacay bal noo sheeg muu dhintay markaasuu ku odhan jiray ma waa la xiro jeelka halkaa ayaa lagu xiray islaantii markii dambe hooyadii wuxuu ku yidhi iska fadhiiso aniga ayaa soo raadinayay siduu raadinayay ayaa markii dambe waxaa loo soo sheegay in uu jeelkan ku xiran yahay uuna ka mid yahay dadka lagu xiray jeelkan uuna lagu xiray inuu waxyaabo soo gudbinayay isaga waxyaabaha uu samaynayo waxa uu ahaa mid uu arkayo wax caadiya walaalkii markii dambe jeelkiibuu ugu yimiday waxa uuna la hadlay dadkii hayay walaalkii markaasuu weydiiyey ku yidhi hebel halkan magaagu ku xiran yahay waxaan rabaa inaan hebel la kulmo waayo waxaa la sheegay inuu qaybtan ku xiran yahay markaasay ku tiri magiciisoo dhammaystiran ii sheeg gabadhii askaryadii waxaan rabaa inaan hubsado inuu joogayo in kale markaasuu u sheegay ku yidhi magiciisa hebel baa la idhaahdaa markaasay ku tiri haa wuu ku jiraa laakiin waxa lagu haysta waad ogtahay soo maaha haddii aad rabtid in laga fudaydiyo xabsiga waxaad samaysaa lacagta intaa laga soo bixi aroortana ka haysta xabsiga kale lagu haynayana waanu gudbin doonaa waayahay buu ku yidhi waxa uuna bilaabay inuu hooyadii isagoo faraxsan uu dib ugu noqdo intuuna hooyadii u tegin ayuu walaalkiisii maru ku yidhi adigu waabad weynaatay xilligaad waxaan iska joojinaysid ma ii sheegi kartaa naftii baad naga saartay maalintii dambe waxa uu soo noqday isagoo lacagtii laga dalbaday sida gabadhii askariyadiina wuu ku soo noqday waxa uuna ku yidhi waa tan lacagtii haddaba waxaad u wareejisiin jeelka kan ka fudud uu dhowrka cisho ku jiray markaasay ku tiri halkaa ku bixi isagana kaxee oo askarta ayaa kula kaxaynayso jeel kale ayaa la geyn doonaa sidii baana lagu soo kaxeeyey jeelkii kale tarbiyadda lagu bariyey ayaa la geeyey markuu soo dhammaystay ayaa walaalkii wuxuu ku yidhi waxyaabahana samaynaysa haddaad jooji weydo adigoo weyn maanta kadib waxaanu kaasoo saaraynaana ma jirto meel aan kaasoo daari doonaana ma jirto ninkii maalintii dambe waxa uu dib ugu noqday isagoo hadiyad fara badan sida gabadhii inakooga sii daysay markaasay ku tir anaga kan waa waajibkayga inaan wax walba sameyno sidaan dadka u sii dayno markaasuu ku yidhi maya adiga ayaan ku keenay hadiyadda ee qaado waxa uuna ka soo qortay lambarkii hooyadeed dib markuu xaafadii ugu soo noqday ayuu hooyadii u sheegay gabadhii soo xidhay walaalkii inuu rabo inuu gursado hooyadiina waa ay faraxday wayna boodboodo waxay ku tiri waxaad inoo eegtaa waqti ay gabadhuna joogtay guriga hooyadeed imanayso markaanaanu tagno waxuuna ku yidhi inakii waayahay sidii bayna gurigii ku tageen xaafadii si fiican ayay usoo dhaweysay waxayna ku yidhaahdeen waanu ogol lahay haday gabadhayadu ogoshahay
islaantiina waxay ku tiray anagu wax kale ma doonayno gabadhan aad ku fiican ayaan inakayga wax ka soo bartay dibadda u doonaya. Islaantii markii dambe waa la ogolaaday, aroos fiicanna waa ay dhigteen, xaflad weynna waa ay qabsadeen, dad fara badanna way ka soo qayb galeen. Laakiin inakan walaalkii waxa uu ahaa mid mar walba diidan, waayo waxay ahayd askartii isaga soo xidhay ee ku qabatay waxyaabahan uu siduu lacagta ka faa'iidi lahaa ayay ka mid ahayd. Aad bawna u necbaa mar walba. Gabadha waxay ahayd gabadh furfuran, xaafad oo dhanna waa ay jeclayd. Mar walbana waxay ahayd gabadh ka qoslisa oy wada jecel yihiin. Ninkaa mooyaano mar walba isagoo wejigiisu cadhe ay ka muuqato meel walbay joogto joogi jiray. Waxa uguna necbaa markay diraiska xiran tahay ay hadlaysay leedahay, waxaas ayaan sameeyey, kuwaas ayaan soo qabtay. Noloshiina sidii ayay ku socotay. Gabadhiina maalinba maalinta ka dambeysa xaafad waa ay sii jeclaanaysay, waayo waxay ahayd mid wax walba garanaysa, gurigana garanaysa, sida dibadda looga shaqeeyana garanaysa. Maalintii dambe gabadhi waxay tiri, waan safrayaa, waxaanan soo saa'iisanayaa tobabarka. Ninkii waa uu farxay, saaxiibkii buuna la hadlo ku yiri, gabadhi sidaa inoo khasaaraysay maanta meel bay tegaysaay, inoola hadal kuwii kalano sidaan ahay nagu dhaafto. Saaxiibkii baa ku yiri, aniga igu daaniga ayaa garanaya, labadeenaaba ku filan askarta halkaa marays. Aroortii dambe markii gaadhay, gabadhii alaabtii oo dhan way urursatay, ay ku tegaysay tobabarka. Xaafaddii waa loo sii wada ooyey, waxaana lagu yiri is ilaali, isagoo kaliyaana geer fadhiyey oo daawanayo ka yaabanaa waxaan dhacaya. In fara badan ayaa ay gabadhii maqneyd oy tobabarka ku jirtay. Inay soo noqotana waxba kama ay harsaneyn, laakiin markay soo noqonaysay ayuu gaarigii ku qarxay, iyadii askartii kale isla socday. Waxayna taaliyadu dhakhtarka islaantii iyo waxa ugu hor ogaaday inakii islaantu suxun ayuu ooyisay, wajiguna waa uu ka gubna. Inakii markii loo sheegay markii ay soo noqday, isaguna wuxuu ahaa sidii qof waalan, suxunna waa uu ooyiyey. Ninkii waxaan oo dhan sameeyey isagu xaafadda waa uu la ooyiyey. Gaarigiina dhowr cisho ayaa ka soo wareegtay. Dhowr cisho kadib ayaa waxaa lagu yiri, kaale hawsha qabo ama waa lagu sheegay inaad waxaa samaysay. Markaasu ku yiri, maalin walba waxaas idigu tiraadeen, howlihii oo dhanna aniga ayaad ii dirteen, idinkuba qabta. Iyagoo islaynaya oo markii qaylinayo le adigaa hablaayo dilay, adigaana waxaa sameeyey, ay soo galeen hooyadii iyo ninkii kale. Markaasu ku yiri, adbu adi la dishay, adigu waxa waa samaynaysay, makaliday ayaa sameynayay. Arrinkii markay maqleen labadii qof ayaa waxay ku yidhaahdeen, labadiinuba waa inaad jeelka gashiin oo leyn daldalaa. Soo gabadhaydii ma aad dilin. Ninkii wuxuu ku yiri, anigu kuma jiro, walaalkaabaa doonay in uu dilo gabadhaada, waayo waxay ahayd tii soo qabatay xilligu waxyaabahan uu gudbinayay. Ninkii waa uu diiday. In fara badan kadib markii islaayeen oo iyagiina isku qayliyeen, labadoodiiba askarta ayaa loo garaacay, waxaana loo sheegay inay ka dambeeyeen askarkii dhimatay inay iyagu dilaan oo ayna u dileen Arsi. Labadii ninna waa la xukumay. Labadii ninna waxay haayeen ee walaala ahaa, intuuna la deldelin ka hor kuwa islaaya maalin walba oo isku laaya gabadhii dhimatay. Hooyadoodna waa ay ku dhexdaali jirtay. Sheekadeeniina intaa ay ku dhammaatay.